dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa ka hirgelisay wada laamiya xaafada Garishowaadan ee magaalada Hargeysa. Wadadan ayaa isku xiri doonta 150 ilaa jidka 200. Dadweynaha xaafada ayaa doorkooda ka qaatay dhismaha wadadan cusub. Waxaan halkaas ka hadlay qaar ka mid ah injineerada dawladda hoose ee gacanta ku hayay dhismaha wadadan. Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay dadweynaha xaafada Barqal Xaaji Cismaan Yuusuf oo ka mid ah ganacsatada xaafada degan ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay dhismaha wadooyinku, isagoo bulshadana ugu baaqay inay doorkooda ka qaataan dhismaha wadooyinka. الحمد لله اتعب بعد الراحه حوي والله ان انت اديات واخذتك بفرحسين لو نسو دوينيا وخا كلون عاد وهبلينا بلن قاتل في عن هي قرشان اسود غلاه دغان كسد شقده وودو يميسانيه دنا او كدري ودد 150 ودد 150 او ودد كشو في الاب ميسا من كاه الى غران حدي ولا 12 كيلومتر يا بعد خاصنا كليبود غلاه دغان كو كلي كذا بارن مايه وحنا افرت حافظات هي مرتو معلم هارون تاع اللباح صون يقعد دور ان سي مو يميسان waa ku codsan wadadan 150 ka waxa weeye wada geel baa laga gacan libaax in yar baa u dhiman 2 km iyo 400 km ayaa ka dhiman oo magaalada hoose ku xidhaya taasna waxaan jecelahay insha Allah taala iyadana in la raaco arintaas waxaan doonaynaa halkan iskuulkii la isbeen taaganahay kubad yar ee faadhigta waa u badkeenii hadii jeer dhibaatooyinka ugu badan ee marka wadooyinka la sameeyo shilalka ka dhasha oo qeyr al-masuul oo gaadiidka wada ayaa jira waxaan ku boorinaynaa wadadana in la ilaaliyo oo wixii dhibaato ku keenaya la ilaaliyo darawaliintu mas'uuliyad ay qaadaan insha Allah taala